walaalayaal waxaynu sagootiyeynaa bishii ramadaan ee sanadkan ilaahay baynu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey ina waafajiyey qiyaamkii iyo siyaamkii ama cibaadadii la gudanayay bishan dhexdeeda ilaahayna waxaynu ka baryaynaa marti uga nahay inuu inaga aqbalo waayo camalka samayntiisu waxa ay ku xidhan tahay aqbalka ilaahay u aqbala subxaanahu wa tacaala. intaa markaynu ka nimaadno waxaynala yaallaa waxa weynaynu gabagabayno bishan iyada ah khayrkeeda oo habeenadii qaaliga ahaa ee u dambeeyey baynu maraynaa. waxay maraynaa ayaamihii farxadda uu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam qofka soomani laba farxadood buu leeyahay, markuu soomka ka afuro galab walba iyo marka uu soomka dhammeeyo bisha ramadaan ciidda, farxadda kalena ilaahay baynu ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala maalintaynu la kulanno. waxa iyaduna xusid mudan oo ina sugaya laba arrimood oo raacsan ramadaanta oo ah farxadda la socda salaadda ciidda la tukanayo iyo zakaatu lfidri oo la bixinayo. zakaatu lfidri waa waajib oo sakadii jirka laga bixinayo weeye, casharana waynu kaga soo hadalay, waqtigeeduna wuxuu waajibaa subaxa ama habeenkaa ciidda iyo subaxa ciidda inta aan loo dareerin ama la tukanin salaadda, marka ayaan la ilaawin. dadkana ha la xusuusiyo faral soo gabagabaynayo raacsan oo la socda weeye bishii ramadaan. qofku meel uu joogaba waa in la yidhaahdo salaadda ciidda intaana tukanin ka hor iska bixi sakaat fudriga adiga iyo ciddii aad ka mas-uul tahayba. waxaynu markaa wax yar ka taaban lahayn ciidda ama salaadda ciidda iyo aadaabtii axkaamta leedahay cibaadada iyadaa kolka la eega xigmadda loo jideeyey. nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qolo waliba waxay leedahay buu yidhi ciid, wahaadaa ciidunaa ahla lislaam, qolo waliba ummadaha adduunka waxay leedahay maalinay farxaaneh. abuubakar ow caruurtu ha ciyaartay iska daa maalinkaynu farxayna weeye ciiddan, faral baa la soo fuliyo lagu faraxsan yahay. ciidulfidrina waxaa lagu faraxsan yahay faradkii ramadaan ee lasoo dhammeeyey soomka, ciidda ciidul adxaana waxaa lagu faraxsan yahay oo muslimiintu ay ku faraxsan yihiin faralkii xajkay guteen. markaasaa midna waxaa la raacinayaa salaadihii sadaqa la yidhaaha zakaat fidri, midna sadaqa la yidhaahdo aludxiya aw ilhadi, markaasaa catiyadii iyo cibaadadii intiiba wada socdaa. sidaa daraaddeed baanay diintani aqbalaynin tabaciya ama cid in la daba socdo. nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu tegay madiina wuxuu arkay laba ciidooda ay leeyihiin, mid ciidda nayruushka ahayd iyo ciidda meherajaanka. wuxuu yidhi iska daaya kuwa, qaar ka khayr badan buu ilaahay idinku bedelay, waa ciidulfidri iyo ciidulalxa, marka ciideen waa labadaa. xigmadda marka lasoo dhaafo xukunkeeda, ma waajiba, ma sunna, ma fardulkifaaya, saddexda qowlba way jiraan. culimada qaar ka mid a waxay leeyihin siduu nebigu u laasimay iyo amaradu bixiyey waa fardulcayn bay qof walba ku tahay. qaar kale waxay dhahan waa fardulkifaaya, ummadda qayb ka mid a hadday tukato intii kale waa ka dhacaysa. jumhuurtu waxay u badan inay sunno tahay, sunno mu'akkada. sidaa daraaddeed waa sunno shaciiro ah oo dee la oogayo oo ummaddu inay ka tagto aanay ahayn. waxaana taa caddaynaya xadiidka saxiixa ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabayay ninkii reer miyiga ahaa, salaad maxaa laygu leeyahy, horta faral igu ah, intaasaan ku weydiiyey, soomku weydiiyo, xajku weydiiyo, salaadu weydiiyey, salaad waxa faral kugu ah buri shantaasu, miyaa laygu leeyahy buu yidhi, farad kale maya, inaad sunno tukato mooyaane, taa kana kordhin maayo buri, kana dhimi maayo, intaasunba komitiday hadaba. marka haddii salaad kaloo faradii jirto joogto ah, nebigu wuxuu fari lahaa bay leeyihin ninkaa isaga ama u caddayn lahaa. doodi waa ka jirtaa, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa inuu sunno aada u adag tahay, nebiguna laasimuu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. salaadda iyadaa waqtigeedu waxa weeyaan waqtigii salaatu duxada la tukan jiray,
marka 20 daqiiqo laga joogo waqtiga qoraxdu soo baxday ugu dhawaan si fiican dhulka ay uga soo goodo waqtigeedu waqtigaas uu galaa waxaan u joogayaa ilaa qoraxdu intaanay gaarin bartanka ee duhurka ka hor waa la tukan karaa intaa ka dhaxaysa haddii ay waqti maalintii ciidu dadka ka qarsoonto bishiyo la seego maalinka labaad baa la tukanayaa siduu nabiguba u tukaday sallallahu calayhi wasalam maalin ciida baa bishii qarsoontayo maalintii dambe ayay qolo sheegeen inay arkeen safar ahaa nebigu subaxii dambe uu yihi hala soo baxo ahla tukado meesha lagu tukanayo waxaa fadli badan arrimaheenna gaarka waan u soo noqon doonaaye sida caadiga ah musallayaasha iyo fagaaraha bannaan in lagu tukado muslimku isku arkaan oo raxmaddu ay ku soo degto oo dumarkii aan tukanaynin caadada lahaa iyo caruurtiiba la keeno ilaahayna lagu baryo subxaanahu wa tacaala ila albayt alxaraam beytkan beytullaahi alxaraamkee salaadiisu ay fadliga badantae maka ku yaalla isaga gudihiisa in lagu tukadaa fadli badan aadaabta ciiddu ay leedahay waxaa ka mid a in la maydho oo sidai asxaabtuba ay u maydhan jireen iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofku dharkii uu heli kara wanaagsan ayuu xidhanayaa caruurta iyo ragga iyo dumarku iyagu xijaabkooda iska xidhanayaan oo dhar dhalaalayahoo bilic lahoo ragga soo jiita looma baahna guryahooday ku xidhanayaan kaa sidaa daraaddeed cumar ibnu khaaab nebiga wuxuu jeclaysiinayuu lahaa jubbadan xariirta maad u xidhan ciidaha iyo jumcayaasha marka xariirtii uu iska daayo nebigu waxa uu gashan jiray jubbad cas ama midab xamuuradaysan oo qurux badan ciidan ciidulfidrida la yidhaahdee ramadaan laga afuray waxaa sunno ah in la sii quraacdo xabada timiraa buu nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam ciidan kale ciidul adxaa la yidhaahdo iyada waa loo soo noqonayaa quraacdo inta horaa la soomanaanaya waxyaabaha sunnaha waxaa ka mida takbiirta walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun takbiirta ciidda akhriya buu ilaahay yidhi tiradii ramadaan marka dhammaystirtaan rasuulkuna uu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam kaana yarfacu sawtahu bitakbiiri waaltahliil xadiidkii xasanka ahaa wuxuu tilmaamayaa nebigu codka kor buu ugu qaadi jiray takbiirta oo uu akhriyi jiray sunnayaasha waxaa ka mida qofku markuu musallaha tegaya halka ku soo tukanayo inuu socdo oo aanu gaadiid fuulin sidaasaanu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam iyadoo laga duulayo dhulkii inuu markhaati kaco qofka maalinta qiyaamaha wanaktubu maa qadamuu waaathaarahum ilaahay wuxuu yihi camal waxay horumariyeenna dadka waan u qoraynaa raadkoodiina waan u qoraynaa marka meeshii raadkaagu uu marayba way ku markhaati kacaysaa maalinta qiyaamaha cibaadadan iyadaa waxyaabaha inay sunno tahay daliilu ah waxaa ka mid a sunno ka horreeya sunno ka dambeeya midna ma leh iyadunbaa lagu egaanayaa adaan ka horreeya iyo adaan ka dambeeya adaan ka horreeya aqiimid midna ma laha sida salaadii faradka adaankiiyo aqiimidda ay u lahay xadiidka saxeixaynku saasuu tilmaamayaa salaadan habka iyo kayfiyada loo tukado waa laba ragcadood oo ragcadii kale sunnaha unbay la mid tahay waxayse kaga duwan tahay marka imaamku qofku uu xidho aan idhaahdo markuu qofku xidho takbiirtaa hore waxa uu ku xigsiinayaa toddoba allaahu akbarood oo isdaba socda waa siddeed markaa middii hore uu ku xidho iyo toddoba daba socda oon waxba u dhexaynin kadibna faatixadii buu akhriyayaa haddana wuxuu akhriyayaa suuraddii qur-aanka ahayd ee uu yaqaanay sida fiicanina waxa weyn lagu akhriyo suuratul aclaa suuratul ghaashiya suuradaha in lagu akhriyo ragcadda labaad marka uu ka soo kaco ayuu shan jeer allaahu akbar isku xigsiinayaa allaahu akbartii soo kiciddu markaa kuma jirto way dheer tahay markuu shantaa dhammeeyana faatixadiibuu akhriyaya iyo suuraddii ka dambaysay labadii ragcadood saasay ugu dhammaadeen oo de ataxiyaadkii assalaamu calaykum buu ku dhammaynayaa salaaddu intii kale wuxuunay la mid tahay salaadii kale caadiga marka imaamku dadka tukinayo khudbad ka dambaysa salaadda ayaa sunno ah siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam khudbadaasina waa ikhtiyaari dhegaysigeen ciddii doontaana way iska tegi kartaa ciddii doontaana waa dhegaysan kartaa siduu rasuulku jidayay sala allahu calayhi wasalam ciidda waxaa sunno ah
أما أصحابتي النبي محمد كسوغان صلى الله عليه وسلم إنا إسهم بليين جرين تقبل الله منا ومنكم عمل كين سوق وذن عبادة النوعية ذي كالدوانا الله إنا أقبله هم بليدوا الدعاء داس أحكام تيذا وحكم إذا مرارك قار كود بيد عدا عيد إيا تشمع إنا كل ما مالك عيد لفتي سو نغضا مالك شمعه أركا حديث كاربا كسا أرورتي أقوالنا علماء ذو كليهين قول كأن كسا أرورينا وحويان قفكا هديو تكدو صلاة عيد مالك تا شمع ذا رخصت بو كهيستا إنو شمع ذي إسكدين كرو وظهر قريسة وكنت كان كرو لكن إمامك أمدد تكيني عيدين وتكنية شمع ذي نددك وتكنية قفك يسوى أن صبحي عيدة تكنن صلاة الجمعة وكذا عميسة وتكنية مركا أنت هسيك صور رئيس وح مركا إن جو صاب بيري حنون كنت رد رادي إن لف الصحي أما يليريا لجو تكنن قابه فجارياش عيدة يمساج تدي مركدات كوا حي سويدين المحل يلي أم يا ما جرنا صلاة دي أم يا سكتين يا سال أورنا يا هراي نوجس هذا اللي qofku cida ag joogta ee ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo oriis u tukinaya ama haaskiisa tartiibta jamcuna markaa wuxuu noqonaya raga waaweyn ee horeeyaan caruurta yar yar ee wiilashuna ku xigaan hablaha iyo xawalayda ama dumar kuna safka saddexaad ku tukada oo tartiibta safku sidaas weeye marka qofkii qoyska oo ahaa odayga ama masuulka sidana inuu sheegno buu tukanaya dadka qaar kood waa laga yaaba inay ka yar khalkhalaan takbiiruhu ye Allahu Akbar marka uu leey faruhu hoosta kaga yara tirsanaya si uu sufarsameeyo oo aanay takbiiruhu uga khaldamin wax waarida maaha laakiin waa shay uu ku yar xisaabsan karo farsama ahaan marka in laga baqdo ma salaatul janaaza iyo salaada ciid iyo salaadaha oo sahlan be kamidi qof waliba waa inuu bartaa marka dadku guriyahooda iskaga tukanayaan haduu tuulo u baxana halkiisa uu ku tukanaya qofku waxaanu tukinayaa dadka ehelka ah waxaan ka horeynayaa uu takbiirtiin la akhriyo oo ciidan ciidul fidr takbiirteedu kama dambayso way ka horeysaa habeenka ciidana waa la akhriyaa subax ciidana inta la tukanay waa la akhriyaa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asila inta takbiirta xogaa soo akhriyeen subaxdi kadibna sidaas loo tukanayaa in soo sharaxnay khutbadna malaha ka dambaysa oo khutbadu waxay u gaar tahay fagaarayaasha waaweyn iyo masaajidada waaweyn marka imaamku dadka ku tukinayo ayaa khutbada la akhriyaa waxa uu daliilay Anas ibn Malik waxa uu ahaa xukayi nabiga kaleehi salaatu wasalaam wa shaqaalay nabiga muddo dheer 10 sano uu shaqeynayay waqti waqtiyada kamida oo salaada ciidu ay dhaaftay ehelkii buu ururiyay wuxuu ku yiri gurigu ku tukaday in adoon u ahaa buri hebelow ina tuki salaadina saasay guriga ugu tukadeen marka ciida iyada saasay ku hirgali doonta insha Allah aan waxa intaa soo raaca uu qofku hadii uu sidii hore u tukan jiray wax iska bedeleen ama jamci badnaa uu waayo uu niyoonaya ilaahayna wixii uu qofku kari waayo wuxuu u qoraya sidii markii hore caadiga ahaa amalka u sameen jiro kale siduu nabi gooyay noo xusay sallallahu alayhi wa sallam qofku marka uu cibaadada ka xanuunsado ama safar ka galo ilaahay wuxuu u qorayaa cibaadada intii uu qori jiray markuu cibaadadan sameeyay idaa kaana saxiixan wa muqiman markuu reerkiisa joogay ee caafimaadka qabay cibaadada si dhameyska tirneeda uu sameen jirun buu ilaahayna u qorayaa marka arintana hadii caqabadaasi timid qofku isagoo jamci la tukaday oo imaamkii tukiyay uu la ajri yahay qolada uu farsamada uu tukado taana in dadka la baro oo la isgaarsiiyo weeyaan intaa waxa si raaca uun waxay dadku ku farxayaan ayaamahan waa inuu noqdaa wax mashruuca oo sharcigu ogol yahay ama mubaaxa oo aan diintu diidin laguma farxa wixii xaaraana ee xumaana oo ay ka mid tahay alkhulwatu bilajaanib rag iyo dumarka kale ajnabiga ah siiba daayarta inay cidla isla tagaan oo tagaasida wada karaystaan oo kaymaha la isla galo oo afka la isa saaro oo halka la isku sawiro arintaasi waa ceeb weyn daayarteennana baryahan dambe way ku soo kordhaysaa qaar ila waanu isu doonana iyo waanu haasawnaa waxa loo qaatayba rag iyo dumarkii iyo wiilashii gabdhihii kala ajaanibtahan xaaska isu hayn sheekadoodii iyo israacoodii iyo wax wada cunistoodii inay caadi tahayba arintaas waa xaaraan xagga sharciga
waxyaabaha dhibka badan waxaa ka mid a iyaduna hablihiioo sooba qaangaadhayo muraahiqaad in la soo qaawiyo timahoodii iyo laabtoodii iyo arrintaasina waa arrin qalada. Caruurta waa in lagu barbaariyaa xijaabkii asturnaanta ilbaaba jiri kartaba intaanay dardarada kale la gaadhin. Caruurtanaad soo qurxisay, aada bannaanka soo dhigtay, in laga cawriyaaba suuragala. Markaa sharcigu waxyaaba badan buu xijaabka u jideeya. Waxaa ka mid a arrimaha aynu soo sheegnay in ilmihii lagu tababaro iyo nicmada ilaahay uu ku siiyey in sharcigu siduu yidhi la raaco. Markaa asturnaantaana in lagu dadaalo caruurta wixii ku filan in la siiyo ayaamaha, oo waalidku wixii uu heli karay uu kaga farxinaya inuu siiyo xaqalciidkooda iyo cunnadooda, oo soo dawarsa oo kaco xaqalciid soo ururi aan caruurta la odhanin. Caruurta waxaa la baraa inuu wax bixiyo, oo tabarucaa la baraa sidaa wax u bixiyo, kan wax sii baa la yidhaa. Laakiin adugu qaado soo ururso, waxaa laga yaaba inay hadhowto dawarsigaba la qabsadaan. Taasina waa arrin aan fiicnayn. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay qamaar isticmaalaan, bahalkii qamaarka la odhan jiray, inkastoo beryahan dambe iska soo yaraaday. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay dhaahdaan hudheelaynu furanaynaa oo habeenka waa la tumanayaa, qoobka ciyaar baa la samaynayaa, waa la isqaawinayaa. Arrintaasina waxyaaba cuqubadu ay ka dhalato weeye, iyadana waa la iska ilaalinayaa. Macaasidaa kala noocnooc ah aynu ka soo warranay waxaa sii raaca un balawadii, khamrigii, jaadkii, sigaarkii, waxyaabihii nooca aha in dadku ay ka fogaadaan, oo mar hadday ilaahay daraaddii u saafxidhnaayeen, mar hadday cibaadadii qiimaha iyo quruxda badnayd la yimaadeen, qurunkan ka dambeeyay inay ka daayaan oo ilaahay looga toobad keena subxaana wa tacaala. Wuxuuna aynu ku soo ururinaynaa waxaa lagu farxaa waa wixii mubaaxee sharcigu ogolyah, dikrigaa lasii badinayaa, ilaahay kama inaan xoroobin subxaana wa tacaala, weli sidii baynu addooma ugu nahay. Ayaamaha qaaliga ee farxadda waxaa la badinayaa camalka saalixa iyo dikriga iyo ducada. Waxyaabaha aynu ku dadaalayna waxaa ka mid a masaakiinta in laga farxiyo, mid sakaat fidr la siiyo, iyo mid sadaqa la siiyo, iyo mid hilib la siiyo. Dadka waxaa haystaa waa inay xoolo badan qalaan oo la geeyaa meelaha dadka waalani ku jiraan, iyo meelaha dadka curyaamiinta, iyo dhakhtarada bukaanka faraha badani uu jifeen waxba haysanin. Marka sadaqadana dabadiiyo gudaba waa in laysu diraayo, aada loo badiyaa, masaakiintu maalmaha farxaan oo ay duceeyaan. Inahaasi baynu baraarujin lahayn. Kollaybana midhka inoo ballaanhay waxa weeyaan sidaynu ilaahay u caabudayna subxaana wa tacaala ramadaan. Ilaahay ramadaan aynu caabudayna waa ilaaha bilaha kalena aynu caabudayne inaynu joogtayno cibaadada oo aynu dadaalno, ilaahayna ugu mahadnaqna subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee uu na siiyey oo dad badan oo caalamka ahi aanay haysanin. Markastoo shukriga ilaahay aynu badinana ziyaadada ilaahay deeqdiisa uu noo siyaadinaya ayaa badanaysa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم انصرهم على عدوهم اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا فأرسل السماء علينا مدرارا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.